الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يا هبا مهله مدحوينها دلك جمهوريه الصوماليه مدن المسبح عبدي يوفتي هجامين ايو ايا مانت السعوديه الحوليت شغل كسو غاري مغاره بربري حرونت غوبلك ساحل مدحوينها يوفتي سو كسو كعتيمه عاصمه دلك جمهوريه الصوماليه انا هرغيسا انت هي سو سعوديه جيدك و دخيه غوبلده مرودجح يا ساحل وحي سو دوين ديرن كلا كلميين ددوينها ديغامده او مدحوينها يوفتي غودو كو قابليه فرحاد رين رين madaxweynaha wafdigiisu markay soo gaareen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla waxa si ballaaran ugu soo dhaweeyay maamulka gobolka degmada Berbera iyo bulshooyinka reer Berbera oo aan u kala harin soo dhaweynta madaxweynaha iyadoo ay ahayd xil kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaaga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod lugu ku dhaxmaray gudaha magaalada Berbera oo ay shaarciyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dikada magaalada Berbera halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen maamulka dikada iyo hawlwadeenada kala duwan ee dikada wuxuuna xariga ka jiray taag cusub oo casri ah oo ay soo ibsatay dikada Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha wafdigiisu waxay kormeereen dhismaha dikada cusub oo shaqadeedu ay si xawli ah halkaas uga socoto waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka kan degmada Berbera bulshooyinka reer Berbera maamulka dikada Soomaaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhaweynta madaxweynaha u taagnaa madaxweynaha wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil ujeedada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobolada iyo degmooyinka dalka inuu dardar geliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobolada iyo degmooyinka dalka isla markaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobolada iyo degmooyinka aad iyo aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu